Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Habeenkaas waxa da'ay baraf aad u daran, sidoo kale waxa ku noolahay Norway. Wiilkaygana shil baabuur ku dhintay. Walaa aad baan uga xumahay. Waxaan imaaday gurigeygii markaan soo galay, albaabka xitaa oo soo jibi ma naxay walaa. Kadib toosh meesha ii saarnaa ayaan damcaynaa daaro oo ii daarmi waayey. Cabeer kadib markaa qaraaco ii shaqeeyey. Sidoo kale dharkaa rabay inaad beddesho oo dharkaygaan baarbaarnay. Markaasaa waxaan maqlay anigoo jaranjarada soo maraay, oday iyo cereysti waa ku cunayaa. Waxaa sameeyaa garan waa albaabkii soo gaaray. Wuu ii furmi waa asagana, kan kale haddana fiiriyey, wuu furmi waa. Cabeer kadib waxaa arkay meel duleel ku taalabo. Qolaa soo galay, kadib waxaa arkay duleel weyn oo meesha ku yaal, timaha hooqday. War duleelkaana muxuu ahaa, waxaad go'aansaday inaad gacmaha geliyo. Wah! Sa u baaray waxaaba helabo kaloon yaroo aan caadi ahayn. Wah! Aawa cashadeyda waa banaanka wallah. Haddaa casheena dabkaa saartay shir. Waaw, diyaar waa haddaa cunaya. Ha! Gaajaaba ii haysay. Waa soo fariistay ham macaan badanaa. Wah! Derbigana waxaa surnaa sawirka xaaskayga ii gabadheyda yar aan dhalay. Ayakana way dhinteen, waa ka xumaay. Cabeer kadib gaajo ay qabatay sababtoo ah waxaa ahayd duq calool weyn. Wah, duleelkii uu imaaday haddana, ilaan waa u bartay markaan duleelku uu oodan yahay, waa yaabe. Oo duleelka hadda wax kala soo baxday, yasaan u aase. Waxaa maqlay waryaahee, waan ku cunayaa. Hantideyda la soo baxaysaa markaas ay imaanaysaa, duleelkii naaga ka soo dhexbaxay. War odayow, ciyaalkaadina anaa baabiiyey, adna hadda wadnaha kaala baxaa. Wadnahayga cunto sumoogid. Markaasaa ileeda kaluuna cuna. Ba ayay. Wariga qabtaay. Duqina suu u orday. Kolba qol u galay. Jaranjarada maxaa ka galo uga soo orday. Wariga leexa barafkaana ii dhaamay. Ha. Ala duleelka ku dhexdhacay. Alahooyo. Maxaway dhibaatadan. Dam. Duqina meesha lagu cunay. Waa ka xumaay runtii. Asxaabey layga saara, waana ku mahadsantiin daawashadeena. Holax Somali TV, haddaad ku cusub tahay, subscribe dhe, gambaleelkana furo. Asxaabey, waa idin barya haddee kumkii noo saara, oo 500 bisaa nooga dhimay, xitaa 500 ma aha, 400 wax yar. Saara haddee asxaabey.